jiiftadan aan ugu magac daray gabal dumay waxaan soo saaray 29kii Agoosto ee sanadkan maansadan waa maanso si dareen leh iga dhalatay waa maanso markii aan sameeyay runtii qalbigeyga uu dareemay xanuun aad u tir badan maadaama aan arkay anigu aan soo taagna oo aan la kulmay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo 15 jir ilaa 16 jir iyo 17 jir ah oo caruur intay dhaleen lagu furay oo yag u xamaalanaya markaas ayaan go'aansanay inaan san sameeyo waxaan rajayn doonaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi doonaan ee aysan noqon doonin dhageyso oo iska daa maqal oo iska dhaaf waxaan rajayn doonaa in ficil loo bedeli doono haddii Alle subxaanahu wa ta'ala widmo maansaduna waxay ku bilaabmaysaa sidatan guurku waa wanaago galad weeye eebo wuxuu guulaysiiyaa ruux gaflada nacaayo loo diiday gaabsiga marna waa gantaalo garab weeye maqano ruux guri dhex jiifo gaari dumari maqan tahay saaxi uma gamaaye sannadihii lagu tufuray goorihii la soo maray ruuxaan gamaan faras boqol geela iyo awr gadda aan istaajinin gabadh maba arkayne dhaqankeenni guuriyo xaajada la geesmari geyaankeenna maantana gabalba uu dhacaayo guurkii fidneeye noo gargaari ilaaho gabadh yaroo garoob ah oo shan gardaadinaysa guhaad bay qabtaaye gabalse umu dhicin gaddi kale waxaan lahaa raggan gaadinaayo ku cayaaray guurkow gurigii dambaytiyo ma ilowdin geeridi gaddi kale waxaan lahaa gabdhayaho walaalahay falaad maaha guurkuye ka fakara gayaankiin ceeb weeye gocashaduya gaddi kale waxaan idhi gabankii yaraayo gurigaas ka soo baxay buntiisu maxay noqon ruuxii garaad lihi uu garan jawaabtee jaranjaro gunteeday noloshuu galaysaa gidaarada magaaladu gaajoogu lumaayaa gabalkii dumaayana guryuhu u dhacayaa soo guran alaabtiyo gasiinkiiya lacaga kadib uu gudbaayaa gabdhuhu kusanayaa waxbuu gowracayaa wuxuu garabka surayaa qaraxiya gantaalaha uma duugubayaa qarankuu galfanaya gabalbaas ayaa dhacay guurkii cayaartiyo galbis beena loo tumay gunta hoose maantana sudhibtiisii maad garan gabdhayaho walaalahay ka fakara gayaankiin gocashadu waa ceebe gabdhayaho walaalahay ha degdeginin gabadhyahay kala xulo gayaanka guurkana ha ceebayn naftaadana ha gabawarin.